Toddobaadkii hore ayay dowladda Ingiriisku digniin ka soo saartay arrimaha nabadgelyada Soomaaliya oo ay Soomaaliland ku jirto. Digniintani ku wajahneyd muwaadiniinteed oo dhalatay dalka Ingiriiska. Ayaa waxay dowladda Ingiriiska ugu digtay inay booqdaan meelaha lagu badan yahay, isla markaana loo sheegay inay si dhow la socdaan ammaankooda. Haddaba xukuumadda Soomaaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay digniintaas ay dowladda Britain ka soo saartay nabadgelyada muwaadiniinteeda ku sugan Soomaaliland. Wasiirka Ku-xigeenka Arrimaha Gudaha Soomaaliland Maxamed Muuse Diri oo warbaahinta qaarkeed kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa yidhi arrintaasi dowladda Ingiriiska ay khusaysaa iyagaa dadkooga wuxuu sheegay, laakiin xaggeena dee nabadgelyo aynu ognahay ma jirto. La yaab ma laho marka dee dharaar walba xamar weygii walba maray ka dhacayaan ama labadii saddexdii cisho mar garax ka dhacayo inay dadka u digtaa ha kulama yaabin. Laakiin dee xaggeena kulay odayaasha wayna raaciyeen Hargeysiyo berbere mooyaane. Laakiin de wax iyaga u khusaya waxaanu leenahay dowladda Ingiriiskana dadkooga digniinta ay siinayaan hadda laba dal baanu kala lahay, waananu kala gadisanaya inay dee bal ka yara fiirsadaan. Taasaan anugu iyaga usoo jeedin lahaa, laakiin de waa arrin iyaga u taalla. Dhowr maalmood ka hor waxaa magaalada Boorama lagu xidhay dhallinyaro. Haddaba waa kan Maxamed Muuse Diriye, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Soomaaliland, la weydiiyey sababta ka dambeysa xadhigga dhallinyaradaasi. Dhallinyaradu kolley dee wasaaradda arrimaha guduhu waxay dee isku daya fowda waa xidhayna nimadu timaha waa ogeydeen oo ka wada hadli mayna waxay ay sameeyeen waxay ku hadleen waxaad ogtihiin baad idinkuna weydiisaan annaga. Marka waa xidhan yihiin afar inan baanu xidhnay, waa la eegayaa dee bal wixii dambi ay yeeshaan. Wararkii u dambeeyey ay baahiyeen warbaahinta gudaha Soomaaliland ayaa sheegaya in saddex ka mid ahaan jira golihii wasiirada ee madaxweyne hore ee Soomaaliland Axmed Maxamed Siiraanyo ay ka degeen magaalada Muqdisho. Haddaba sida ayay xukuumadda Soomaaliland u aragtaa? Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Muuse Diri oon arrintaasi wax ka weydiiyey ayaa kaga jawaabay. Dee arrintaasi waa inama waa iska shaqadoon, horena waa taan idinku sheegayo. Waxay ku dambayn doonaan un halana saamaxo iyagoo soo socda oo soo yaacayo codsi saamaxeed muxuu ahaa codfi cafis muxuu ahaa dalbanaya ayaynu arki doonaa biri ah. Markaa wax lalay anu lama yaabin niman arsaaqadu meel walba way taalaa dalkan inay taalaa inu nabadgelyaa qaraxa dharaar walba ka dhacaya waynu ogsoon nahay. Tegi maayaan Kismaayo iyo bahashii toona waa xamar waxay tagaan xamarra qarax baa yaalla. Marka inay dalkooga imaansadaan bay ahayd inay muxuu ahaaye arsaaqadu halkan ay taallaa ka sugaan bay ahayd shalay wasii raayeen intaasoo sannadood bay ahaayeen. Inay dharaarba dabayshu meel u qaato maaha rag waaweyn oo dee aan u haystay inay mudakar yihiin bay weeye raggaasi sheesha biri waxaad arki doontaan iyagoo leh warhalana saamax madaxweynuhu cafisa noo fidiyo. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.